السلام عليكم dhammaan mucaashaqiinta xiiseesaha Konami ama Efootball meel walba adduunyanaha ka joogtaan kusoo dhawaada muuqaal cusub halkaad iga daawanaysaan waa Yaki Boy Gamer qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin waa walaalkiin Yaki Boy kusoo dhawaada muuqaal cusub muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha maalinka Khamiista ah la keeni doono ayaan kula wadaagi doonaa haddii ay noqoto bootooga la keeni doono ama Players of the Week la keeni doono iyo sidoo kale waxyaabaha loo yaqaano European Clubs Championship-ka la keeni doono intaas ayaan kula wadaagi doonaa intaan muuqaalkan gudaha u sii gelin please waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like sarto channelkana aad subscribe dhahdo gambaleelkana aad furto si muuqaal walba oo aan soo dhigo uu ku soo gaaro aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waxaanu saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 6,000 oo subscribe ah weli haddaadan nagu soo biirin saaxib nagu soo biir haddii aad ka mid tahay mucaashaqiinta markaasi xiisaysa Efootball-ka waayahay muuqaalkeenii ayaa gudaha u sii galaynaa waxyaabaha maalinka Khamiista ah la keeni doono waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Vinicius Junior haddii aad xasuusato kulankii Real Madrid 5 gool ay ku badinaysay haddii aad xasuusato Vinicius Junior wuxuu dhaliyay 2 gool oo markaasi aad u qurux badan asigoo markaasi daafacyada qaab qurux badan ugu gooyay oo markaasi 2 gool oo qurux badanna markaasi u dhaliyay naadigiisa Real Madrid waxaana la keeni doonaa Vinicius Junior oo markaasi uu ku bilaabanayo 97 uu gaarayo 102 ayaa la keeni doonaa sidoo kale waxaa la keeni doonaa Odegaard kulankii Arsenal 3 gool ay ku badinaysay haddii aad xasuusato ninka la yiraahdo Odegaard naadigiisa wuxuu u dhaliyay gool aad iyo aad markaasi u qurux badan asigana waa la keeni doonaa asoo markaasi ratingkiisa uu ku bilaabanayo 96 102 markaasi uu gaarayo sidoo kale waxaa la keeni doonaa Rafael Leao haddii aad xasuusato kulankii Milan ay ku badinaysay halka gool Rafael Leao wuxuu u dhaliyay gool aad iyo aad u qurux badan daafacyadana qaab qurux badan ayuu markaasi ugu gooyay gool aad u qurux badanna wuu u dhaliyay goolkii ay markaasi ay ku badisay ayuu ahaa sidoo kale waxaa la keeni doonaa ninka la yiraahdo Alvarez haddii aad xasuusato kulankii Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen ayaa 1 gool la hormartay Atletico Madrid ayaa waxay dhalisay 2 gool oo aad u qurux badan ay u dhaliyay Alvarez ratingkiisa haddii aan isla fiirino 95 ayuu ku bilaabanayaa wuxuuna gaarayaa 100 ayuu markaasi gaarayaa sidoo kale waxaa la keeni doonaa Rafinha haddii aad xasuusato kulankii Championka oo Barcelona 5 gool ay ku badinaysay dhigeeda Benfica ay markaasi kaga badinaysay haddii aad xasuusato wuxuu u dhaliyay 2 gool oo aad u qurux badan goolka koowaad Porteria Benfica ayaa kubad soo tuuray sikis ayaa waxay ugu dhacday Rafinha sikis ayaa markaasi gool u noqotay gool qurux badan ayuu markaasi u dhaliyay goolka labaadna dhinacan ayuu ka keenay daafacyadana qaab qurux badan ayuu markaasi ugu gooyay si qurux badan ayuu markaasi ugu dhaliyay Barcelona markii ay 5 gool ay ku badinaysay Rafinha ayaa la keeni doonaa oo ratingkiisa uu gaarayo 95 ayuu ku bilaabanayaa 100 ayuuna markaasi gaarayaa sidoo kale waxaa la keeni doonaa ninka la yiraahdo Bastoni waa daafacan wuxuu sameeyay cross aad u qurux badan ayuu sameeyay goolkii uu dhalinayay Martinez haddii aad xasuusato waana goolkii ay markaasi ay ku badiyeen waxaa la keeni doonaa Bastoni oo markaasi uu ku bilaabanayo 95 uuna gaarayo 100 ayaa la keeni doonaa sidoo kale Neves asigana haddii aad xasuusato kulankii PSG iyo Manchester 4 gool ay ku badinaysay PSG haddii aad xasuusato ninka la yiraahdo Neves wuxuu u dhaliyay kubad markaasi madax ah oo aad u qurux badan ayuu u dhaliyay waxaana la keeni doonaa asigoo markaasi uu gaarayo 94 ilaa 99 ayaa la keeni doonaa sidoo kale waxaa la keeni doonaa Elliot kulankii Liverpool haddii aad xasuusato oo Liverpool ay ku badinaysay 2 gool ayaa markaasi la keeni doonaa goolkii quruxda badnaa uu markaasi ka dhaliyay naadiga Lille haddii aan u gudubno dhanka iyo bootooga ama Play of the Week ama Worldwide-ka waxaana u horeeyay saddexdan ciyaaryahan ayaa markaasi u horeeya ayaa la keeni doonaa 11 qof oo markaasi la keeni doono haddii aan kula wadaago sidaan ay u muuqan doonaan Kylian Mbappe Eric Haaland raggan oo halka ugu jeedaan ayaa la keeni doonaa intaan oo hadda halka ugu jeedaan ayaa la keeni doonaa in wax laga bedelin waa iska macquul in sidooda lagu keenana waa macquul intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago please haddii aad muuqaalka dhammaadkiisa aad nala soo gaartay maxaa diidaya inaad muuqaalkan like sarto channelkana aad subscribe dhahdo gambaleelkana aad furto si muuqaal walba oo soo dhigo uu ku soo gaaro